waayo ninaa taqaano lama yidhaahdo kuma tahay dacwadii yeesha cuntana waxay tidhi walee reeranagaa ma guo anu mustacquwey baan u leeyahay kamaan sugayn muuse bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshaweynta reer somaliland meel kastoo aad joogtaan halka waxaan maanta ku qaban doonaa shir jaraa'id shirkaa jaraa'id waxaan uga hadli doonaa wacyiga maanta dalka ka taagan ka hadli maayo xaaladii madaxweynihii dimuqraadiyadda jamhuuriyadda soomaaliland ee daahir ayaale iyo xaaladiisa ka hadli maayo sababaan ugu hadlay baaba jirto siyaasiiniga waaweyn iyo arrinkaa dhammaystiray oo ka hadlay xogayaha golaha xogayaha dhexe xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga wadeen maxamed faarax uu ka hadlay waxaa kaloo ka hadlay siyaasi cali guray labaduba jasaakalaa u khayr si wanaagsan bay ugu hadleen marka iyaga taa intaa waxba usii dhaafi maayo waxaan se idiin sheegayaa waxa daahir ayaale lagula kacay daahir ayaale waa dalkii waa aabihii dimuqraadiyadda jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu mudan yahay maamuus iyo ixtiraam gaara waxaan se idiin sheegayaa dhammaan shacabka reer soomaaliland qof waliba wuxuu leeyahay xorriyad iyo xuquuq aasaasiya waad aragteen hatiyada iyo dhibaatada iyo ku dhacsa iyo dhiilada maalin walba shacabka dhexdiisa ka yeedhasay ay u geysanayso xukuumaddu weliba qolyaha booliisku waxaan leeyahay taasun bay ka mid tahay aan u soo noqdo arrintii beryahanba socotay ee wadahadallada anu wadahadallada mar horeba waa ka digri waayo ninaa taqaano lama yidhaahdo kuma tahay dacwadii yeesha cuntana waxay tidhi walee reeranagaa ma guuro anu mustacquwey baan u leeyahay kamaan sugayn muuse tanaasul iyo tudhaale shacabka ah kamaan sugayn muuse tanaasul iyo tudhaale dalka ah waxaan se islahaa maanta saynu ognahay muuse waa ninka ugu hantida badan maanta soomaaliland hadday dhul tahay iyo hadday dhaqaalad kale tahayba waxaan islahaa amuu u tudhaa-un hantida maanta u haysto qof haystaa ma jire amuu kuwa un u tudhaa-u isidhahdaa waraxa aad haysataa maanta nimcad aad haysataa buuq uma baahna in nafis ku dhammayso tiina may suuragelin maalin dhaweyd nin abwaana oo reer hargeysa reer soomaaliland gaar ahaan reer hargeysa baa wuxuu ka sheekeeyey sheeko aad u cajiiba wuxuu yidhi nin sakhraansan ayaa saldhig soo hormaray dabeedna ninkani wuu shikisan yahay oo socodkaa ka qaldanaa wey kabacdina kolkuu askartii salaamay askartii waliba jeedin kolkuu cabaar dhaafay buu dabeedna lagu shikisan yahay buu isyidhi arrayniyo mala way ku fahmeeno waxay doonayaen in xagga hore kuu jeestaan kuu joogsadaan dabeedna wuu soo noqday oo haddana dib buu u salsalaamay siduu u salsalaamayay buu ilaa oo biigii socday ilan waa nin shakisanay marka waxaa idiin sheegayaa dabeedna waa la xidhay isagii baa isku caddeeyey waxaan markaa idiin sheegayaa horta muuse wuxuu damacsan yahay shaadhkiisa uma sheegin muuse wuxuu damacsan yahay maradiisa uma sheegin dabadeedna muuse wuu shikisan yahay oo wuxuu isleeyahay un ama waxaanaad damacsan tahay maanta reer soomaaliland ku fahansan yihiin waad aragtaanoo maalinna wuxuu u yeedhayaa mucaaridkii uu leeyahay war walaalayaal wadahadal baan ogolahay kaalaya maalinna wuxuu u yeedhayaa ururadii uun weli sharcigooduba oolin weliba ururadana intuu u yeedhaya waad aragteen way kala baxeen wuxuu u yeedhay intii isagu u dhabarka ka soo taabtay ee u bidayay inay yihiin garabkiisa ee u bidayay inay yihiin hiilkiisa ururada intii daacadda ka ahayd inay urura samaystaan ee hankooda siyaasiga daacadda u ahaa dibadday ka joogeen lamanuu hadlin inuu la kulmo iyo inuu la hadla toona diyaar uma ahayn waad maqlayseen rooda cabdi muuse iyo weliba siyaasiyiintii kale ururada furatay siday u hadlayeen afartii uu doonayuu islahaa wallaahi kuwani waa garabkaaga ayuu dhabarka ka soo taabtay waxaan ka doonayaa kale halka inay in dul istaago dadka reer awdeel ee dhagaha u taagayeele ururka hilaac ururka hilaac ee dhagaha loogu ridayo waryaan laydin ma jaro habaabine wax urur hilaac la yidhaahdaa ma jiro hilaac waa laan ka baxday xisbiga kulmiye waa laan uu doonayo musabix inay berri intuu dadka ku majaro habaabiyo uu doonayo inay mabaadiidiisa iyo rabitaankiisa fuliso waana urura noocaasa yuu kow ka yahay ururka hilaac erdii sheegaya isaga iyo xag la toosiyeyo nimanka uu garab ka bidayo dhammaan wuxuu doonaya inuu beelaha darafyada ku majaro habaabiyo uu yidhaahdo maanta waxaan idiin ogolahay han siyaasadeed waxba kama jiraan filinkaase waa rabitaanka uu doonayo isagoo raggaa wuxuu bidayaa inay garab yihiin markaasaa u ogaada waxaa kusoo gabagabaynayaa xaaladda maanta dalku ku jiro dacid walba reer soomaaliland
waxa lagu baaqayaa inay ka midoobaan oo iyagoo mid ah haddaan maanta dalka laga qaban Muuse bixiyoon xukunka intaan anuu in lala sugaba ma rajaynayo 13 November in lala sugaba ma rajaynayo oo reer Soomaaliland inta gacmaha isqabsadaan xoog looga qaadin xukunka oo dalka la dhaafinin Soomaaliland meel dheer baa laga doonin doonaa.